waxa aynu ku sugannahay laabrariga jaamacadda Hargeysa hortiisa halkaas oo aanu maanta jaamacadda la khayr ha ka siiyay aanu kala wareegayno buugaag fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan leh sida halkanba ka muuqata oo lagu dejinayo laabrariga buugaagtaasoo ku deeqday shirkadda la yidhaahdo Itsoma aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo jaamacadda Hargeysa wax ku kordhinaysa aad bay u mahadsan yihiin maanta waxa cad in jaamacadda qaranka cid waliba ay diyaar u tahay inay u kacdo oo wax ku kordhiso aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin anigoo ah Saciid Xasan Sheekh ayaa ahna madaxa shirkaddan Itsoma Group waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan soo gaarsiino jaamacadda Hargeysa buugaag 30,000 oo buug oo u badan looga iskuna jirta iyo culumta kale oo dhan iyo buugaaggaasi oo wakiilkayaga jooga ama madaxayaga jooga qurbaha Saciid Ciise Gaboobe Ilaahay khayr ha siiyo uu isku soo abaabulay soona mariyay dalka Jabuuti halkaasoo uu wakiilka Soomaali u fadhiya Jabuuti iyo ambassador Cabdi Fataax arrintaas Ilaahay khayr ha siiyo si wanaagsan isaguna uu u soo gaarsiiyey ilaa iyo Hargeysa maantana aan ka xunnahay asagoo maanta u baxay ayaa dib ugu baxay Jabuuti oo shir degdeg u baxay aanu jeclaynaa inuu iyo nagala qayb galo maanta kulankan labadooduba aad iyo aad iyo ugu mahadnaqaynaa sidoo kale shirkaddu waxay ballan qaaday in dhammaan sidii madaxweyneheena Muuse Bixi Cabdi uu sheegay in waddanka cid walbaaba waxay awood leedahay ay qabato ay geliso halka waxbarashada caafimaadka dowladda hoose waxaa naga go'an 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay inaanu gaarsiino dhammaan waxqabadkaasi iyo baahiyahooda hadda waxaa magaalada Togdheer gobolka Togdheer magaalada Burcuno yaala 30 computer oo aanu dhowaan ku wareejin doono isla gobolkaasi waxaa kaloo noo yaala gobolka Saaxiil iyo qalab fara badan oo ilaa wiiga soo socda ayagana aanu ku wareejin doono dhammaan horta waad iyo aad baad u mahadsan tihiin waana soo dhowaynaa cid allaali ciddii aanu gaarsiin karno hawshana waan gaarsiinaynaa haddana waxaanu ku wareejinaynaa buugtaasi oo si sharaf leh ugu wareejinaynaa jaamacadda Hargeysa oo ah 30,000 oo buug oo aanu leenahay yaa caruurteennu waxa ku bartaan waad ku mahadsan tihiin guddoomiye iga guddoon welcome groupkan Itsoma Group sidaa uu sheegay directorku waxyaabo fara badan ayay qabtaan waddanka u qabtaan hawshan muddo imika 2 week ahaba way nagala shaqeynayeen buugtan oo ay Jabuuti keeneen sida ay jaamacaddu la wareegleen safiirka Soomaaliland ee Jabuuti fadhiyana uu ka soo shaqeeyay Itsomana ay rool weyn ka qaadatay oo ah inay qalab fara badan oo kalena ay ku wareejinayso maxaan ku dhahday Barbara iyo Burcaba tan buugtan maanta waa 30,000 oo buug oo low badan wax sahlan maaha buugtana waa buug weliba laystay 0 sano oo 2,000 wixii ka dambeeyay la wada daabacay weeyaan oo aad cusub waxaan filaynaa ardaydu aad uga faa'iidaysan doonto aad iyo aad yar idinku mahadinayaa waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi